رمضان ونعكسن صاحب يال ملكستو أجوكتان هالكن واتشن الكد بقل كوررك وتطبيل لباطن كبشافراد سندك لبكن لبي لباطن قد بضو قوة وين ووركينا نوحاكم دا وسيرك أمنك حكومة الصومالية وشقدك جوجيي تليها عيدن كبوليسك الصومالية حجار أي حجار أو دل بضي عندي بلوديغو دورشد قدون كغلا شعبك فرماجو أو سي أذك غوريميد عمر كي كسبحي رئيس الوصار روبلي إساقو سوصاري ميد عصب روبلي محايتاي سببتا أو آدميس أغوري جيي أمانك دورشد قدون كغلا شعبك أي قدومي عبدالساقو كجوابي وركي كسبحي عبنا كترسن قدقا قبن قابط دورشد قدومي هغلا شعبك وعند تاسي صاحبي الوحيا هايان قدو بدو قدور كرون ورك جانال كدب قلق وررك اديات كو عصب تاي جانال كن كو صوبيرو سبسكريب سر موغال كلاك سر شير غري والله ودك صاحبي دا ودكو ما سنتهي عينات كمي تاي صاحبي دا دوي جانال كن هاتا نوركيو فتصان وصير كامنك سوماليا عبدالله محمد نور ايا شقادة كجوجي تليها عيدن كبولوسك سوماليا جرال عبدي حسن حجار او كو ايدي اينو وضفلال امني در او هالسا عبدالله محمد نور قرال وصوصار وعو كشاقي عينكو آنكنو قاتي كدي مركي وقرو ساتي قطرتا اي حاسلوني دردد دلكو كسوغن يهي اي ابورتي وبانتي لا آنتا دمستر كدورشوينكا او صوبو يهي تليها بوليسك سوماليا وصيركو وحو شاقي عين تليها عيدنك بوليسك وصيب بارير اسوكو دي عين اوهر استاقو دورشد قدونك قلا شعبك اي لوب بلنسا يهي ومانتو اه تطبيل لباطن كبش افراد سندك لفوكن لبي لباطن اسلام اركانا او سيب بارير اوكو ملمي ارمها سياسة دا اي دورشوين كدلك اساقو اديك يدن اقارا وصيرك ايان تسكو داري عين اوهلي حقم وجنية عين تليوه اوكو هولي هاي فلال غطر كوا بتخبك غار كميدا سياسيين تدلك اي مسوليين سرسري او عيلان مهيمك هيا دلك اساقو ايجا يا ارمها سعودان او يرو سيرك وحاشق جوجين لغو سميي تليا عيدن كبولوسك سماليات وچر العبد حسن محمد حجار لغب بلابو تطبي لباطن كابريلو وسيرك يا شقي عنسكو ملقارة هجانك عيدن كبولوسك اوسي وديو تليكو حجانك عيدن كبولوسك سماليات وسيرك يا فري سركش عيد مد بولوسك اي النبط سجد عين ايكا فقادان كميلنك سياسة دقارهان ارمها دورشويك ونقوتان واجباتكو دسي دستوريا وسيرك أمريكا أيكور قلي قدون كوميل جارك يقول شعبك يحل بلند الشرف تلا عين أمة حبنا يهين قارتا يقاب تقبشة دور الشد قدون كقول شعبك تلا بدن وقاضي وسيرك يعتمد مركي تليها عيدا كبولس كسمالية عبد محمد حسن حجار وصول جدي عندي بلورديجو ودور الشد قدون كقول شعبك هذا محيه صوبها وصوبن دقي تليها بولسك الشق جوجين تلقو سمية او عسكنايو ان dib loogu dhigo doorashada golaha shacabka xijaar oo la rumaysan yahay inuu ku xiran yahay filo Soomaaliya ayaa shir jiraayd oo qabtay ciinta uusan wasiirka amniga shaqada ka joojin ka hor waxa uu ku yiri ma damaanad qaadi karno amniga doorashada maanta ka dhacaysa afisyoni waxaan soo jeedinayaa in dib loo dhigo doorashadaasi sababo amni darteed xijaar waxa uu sheegay in nidaamkii amniga tendada afisyoni oo ahayd in lagu soo wareejiyo laba maalmood ka hor si ay u xaqiijiyaan amniga doorashada aysan sidaasi u dhicin sidoo kale waxa uu sheegay in dib u dhacani ay mas'uul ka yihiin gudoomiyaha ku meelgaarka golaha shacabka iyo kooxda la shaqeynaysa waxana arrimaha jira uu sheegay inay ka mid yihiin inaan loo soo gudbin liiska xildhibaanada iyo marti sharafta kale ee ka qaybgalaysa doorashada xijaar waxa uu sidoo kale sheegay in codsigooda ku aadan dib u dhigista ay qayb ka tahay in la xaliyo khilaafka ka taagan xildhibaanada ka qaybgalaya codeynta oo ula jeedo muranka xildhibaanada lagu soo doortay ceelwaaq iyo xubnaha ka yimid dhanka garbaharay ee sheegay in xildhibaan ay yihiin waxa uu intaas ku daray in admis ay la shaqeynayaan booliska soomaaliyeed ayna ku wargelinayaan arrintan ayna ogyihiin in xaaladda amni ee haatan aysan suurtagal ahayn in doorasho ay ku dhacdo xijaar ugu dambeyn waxa uu sheegay in arrintan ay tahay soo jeedin oo kaliya isla markaana go'aanka qabashada ay leeyihiin gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka iyo guddiga doorashada golaha shacabka dhanka kale farmaajo waxa uu ka hor yimid amarkii ka soo baxay Roble madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa soo saaray qoraal leh qodob ah oo ciwaanka ka dhigay
howlgalka admis wuxuu ku shaqeynayaa habraaca amniga doorashooyinka oo ay ku heshiiyeen umadasha oo tashiga qaranka. Qoraalkan oo jawaab u ah mid saacada ka hor xafiiska ra-iisul wasaare Roble kasoo baxay ayuu farmaajo ku sheegay in admis aysan la wareegi doonin ammaanka afisyoni, taas beddelkeedana ciidanka booliska ay uga dambeyn doonaan howlaha sugidda ammaanka doorashooyinka dalka. Sidoo kale farmaajo ayaa ku taliyay in doorashada laga reebo xildhibaanada kasoo galay ceelwaaq iyo garbaharay ee gobolka Gedo, kadibna heshiis ay ka gaaraan golaha tashiga qaran, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo iyagu wax doodaan ka qabin doorashadii ceelwaaq. Haddaba lixda qodob ee uu soo saaray farmaajo waxay u dhignaayeen sidan: qodobka koowaad, sida ku cad habraacyada ay ku heshiiyeen madasha tashiga qaranka ee guddiga amniga doorashada oo guddoomiye u yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyaga ayaa ka mas-uula sugidda amniga doorashooyinka dalka. Sidaa darteed howlgalka admis waxa uu ku shaqeynayaa hannaan u degsan amniga doorashooyinka ee uu hormuudka u yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee uu soo saaray farmaajo waxa uu ku yiri golaha shacabka waa hay-ad astaan u ah matalaadda iyo madax bannaanida shacabka Soomaaliyeed. Amniga xarumaha ay ku shaqeynayaan waxaa mas-uul ka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Saddex, howlgalka admis waxa uu gacan siiyaa ciidamada qalabka sida iyagoo iskaashi wada shaqeyn la leh ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ah hoggaanka arrimaha amniga doorashooyinka. Afar, howlgalka admis waxa uu ku shaqeynayaa habraaca amniga doorashooyinka ay ku heshiiyeen umadasha tashiga qaranka, umana hoggaansami karaan amar ka soo baxay hal xafiis oon awood u lahayn inuu farageliyo howlaha golaha shacabka. Shan, madaxweynuhu waxa uu adkeynayaa in la dardargeliyo doorashada guddoonka golaha shacabka, waxaana uu ka digayaa falalka lidigi ku ah heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa oo ay umadasha ku heshiiyeen. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya ee ka soo baxay xafiiska farmaajo waxaa lagu yiri sida ku cad wareegtidii madaxweynuhu 22 Abriil 2022 uu ka soo saaray doorashooyinkii isbarbar socday ee gobolka Gedo, xildhibaanada lagu soo doortay degmooyinka Garbaharay iyo Ceelwaaq kama qayb gali karaan doorashada iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaareen madasha tashiga qaran oo si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ama uusan baarlamaanka 11-aad soo saarin sharci wax ka bedelaya xeerkii baarlamaankii 11-aad labadiisa aqal ay horay u wada ansixiyeen. Geesta kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhankiisa waxa uu amray ciidamada admis inay si degdeg ah ula wareegaan amniga teendhada afisyoni ka hor doorashada guddoonka golaha shacabka. Anigoo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu carqaladeynayo dhammaystirka doorashada, waxaan faray ciidanka nabad ilaalinta admis in si degdeg ah ay ula wareegaan amniga teendhada afisyoni si aan u taabagelino doorashada guddoonka baarlamaanka, uguna diyaar garowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota. Waxaa sidaasi lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Roble. Roble waxa uu sidoo kale yiri hoggaanka admis waxay si dhow ula shaqeyn doonaan xafiiskayga iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga iyo waliba guddoonka baarlamaanka. Sidaa darteed liiska xildhibaanada galaya teendhada afisyoni waxaa soo gudbinaya guddoomiyaha ku meelgaarka, kadibna waxaa hubinaya oo admis u gudbinaya xafiiskayga, sidaa waxaa yiri ra-iisul wasaare Roble. Haddaba dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashada golaha shacabka Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxa uu iska fogeeyey war ay faafiyeen xubno ka mid guddigiisa. Xubnahani oo saddex ahaa ayaa saxaafadda u sheegay go'aan ah in guddiga doorashada golaha shacabka uu isla qaatay in doorashada maanta ee guddoonka aanay ka qayb geli karin labada dhinac ee xildhibaanada ah ee lagu kala soo doortay Ceelwaaq iyo Garbahare. Guddoomiyaha guddiga qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuusan waxba kala socon, waxna uusan ka ogeyn shirki jaraa'id ay qabteen xubno ka mid ah guddiga, isagoo xubnahaasi ku eedeeyay inay qaldeen shacabka oo ay galeen wax aan shaqadooda ahayn. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa caddeeyay in shaqada guddiga aysan ahayn cidda doorashada laga reebayo, oy tahay shaqada guddoonka ku meelgaarka iyo xoghaynta baarlamaanka. Warka guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa yimid kadib markii xubno ka mid ah guddigiisa ay saxaafadda la hadleen iyagoo go'aan ay qaateen shaaciyay taasoo la beeniyey. Xubnahan oo afar qofa waxay sheegeen inay isku raaceen in doorashada maanta laga reebayo matalaadda gobolka Gedo kadib markii ay arkeen khatarta ku soo wajahan doorashada. Gudana saaxiibayaal, wanagiinta warka jannaalka dabagalka wararka adeed ku cusubtay jannaalkan, ku soo biiro subscribe sara muuqaalka lagsar share garee oo la wadaag saaxiibada ood ku maasantahayna daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno nabadgelyo.